muddo 4 casho ayna halkan wada joogno maanta uu noo soo gabagabo tababar ku saabsana in anshaxa warbaahinta iyo xuquuqul aadanaha gaar ahaan sida looga waramo arrimaha la xiriira xuquuq insaanka waxaan u mahadnaqayaa dhamaantiin ka qaybgalayaashii wariyaasha kala duwan ee ka hawlgala xarumaha warbaahinta magaalada tan galkacayo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasto qayb ka ahayd oo tababarkan iska kaashanayeen ururka warbaahinta Puntland MAB iyo wasaaradda warfaafinta Puntland oo haatan nagala jooga isuduwaha wasaaradda ee gobolka mudug mudane Burhaan Maxamed Cabdi isla markaasna aan gacan ka helaynay howlgalka qaramada midoobay UNSOM ujeedka ugu weyn oo aan halkan maaragtay ugu soo noqonay ama tababarkan ku saabsanaa waxay ahayd in warfidiyeenkeena lagu tababaro programkan oo aad muhiim ugu ah shaqada baaxadda leh dadka u haysaan mujtamac ayaa u adeegtaan indhihii iyo dhagihii mujtamac ayaa tihiin idinka ayaa anshaxiinay iyo sidoo kale to maxaan ku irahdaayay inaa mar walba la isxasuusiyo itikiska wararka maaragtay hadday ahaanad cadaaladda dhexdhexaadka iskuulyada tirnaanta iyo inaan noqono warbaahin u adeegaysa society-gii sababtoo ah warbaahintu waxaa ugu weyn u taagannahay innagii shacabkii dowladda baan u dhexaynaa dadkii baan waxbarnaa waa wargelinaa marka mar walba shaqadeena siinaa qiyamkeena iyo mabaadi'deena iyo maaragtay ay ka dhex muuqato waxaana rajaynayaa tababarkii macalimiinta kala duwan aydin siisay 4 casho socday waxyaalihii aa ku barateen bilaha soo socota inay maaragtay shaqadeena ka muuqato waxa annaga noogu muhiimsan waa istaadhiga waxbarashada in isbeddel uu yimaado haddaan hadda isbeddel imaan annagana waa niyad jabaynaa oo shaqadii aan wadnima sii wadi karno marka waydiin mahadcelinayaa dhabar adeygiinii dulqaadkiinii joogitaankiinii iyo sidoo kale xaadirkiina waxaana rajaynayaa haddana maaragtay in aad aynu maaragtay si dhow usii wada shaqeyno una sii wada socono 4 maalmood halkan tababarku idinkaga socday waxaan filayaa si fiican in looga faa'iidaystay faa'iidistaasna waxaa la rabaa sida xogayuu sheegayey qofka shaqadiisa inuu ku dabaqo oo shaqadiisa ay ka muuqato oo faa'iidadii ay dib ugu laabato xarumaha ka timaadeen haddii aadan ka faa'iidaysan oo aadan uga faa'iidan xarumahaaga iyo xataa saaxiibadaha waxa weeye haddee waqti dhumis un bay ahayd wax badan maad kamaad faa'iidaysan marka waa filayaa inaad ka faa'iidaysateen suxufiyiin baa tiin shaqeeya oo warbaahin kala duwan ka howlgala talana waxay idiin noqonaysaa kaabid iyo dardargelin MAB iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa tababarka kan oo runtii aad iyo aad marka la eego waxyaalihii lagu qaadanayay aad inoo anfacaya aadna loogu baahnaa bilaah halkaa maanta waxaa noogu soo gabagabeeyay tababar 4 bari socon ee noo qabatay warbaahinta waa ururka warbaahinta ee MAB waa ku mahadsan yihiin ururka warbaahinta MAB iyo macalimiinta tababarkan noo qabtay wax badan ayaa ka faa'iidnay waxaan rajaynaynaa xarumaheenni markaa ku laabanno inaan wax badan ka bedeli doono qaabkii ay u shaqeyneen maanta waxaa noogu dhammaaday halkan siminaar 4 bari socday siminaar 4 bari socday oo aynu ku qaadanay casharo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo sidoo kale saxaafadda iyo xuquuqul insaanka oo ay soo abaabuleen ururka suxufiyiinta Puntland MAB iyo wasaaradda warfaafinta Puntland waxaan rajaynaynaa casharadaas aan baranay in aan kula noqonno suxufiyiinta kale iyo xarumaha kale aan ka shaqeyno si aan u hirgelinno sidoo kalena aan ula sii wadaagno saaxiibada kale ee aan ka soo qayb gelin siminaarkan gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay subxaana watacaala kadibna ururka suxufiyiinta Puntland wasaaradda warfaafinta Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee iskaashiga uu ka dhexeeyo